farriintan dirayna waxa ay bal isbaaro waxaan u sheegayaa maanta oo 14ka bisha ah iyo bari oo 15ka bisha ah waxa ka soconaysa isbitaalka guud ee magaalada Boorama baaritaanka xanuunka macaanka oo lacag la'aan ah marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan isbaaraha magaalada Boorama waxa maanta lagu qabtay xuska maalinta macaanka adduunka oo 14ka bisha November si weyn loogu xuso caalamka isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa maanta baaritaan bilaash u sameeyay bulshada ka shaqeysan iyo kuwa la nool xanuunka macaanka waxaana xuska ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Agaasimaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama mas'uuliyiinta socda wasaaradda caafimaadka ayaa simaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Dr. Aadan Ibrahim Liibaan ayaa faahfaahin ka bixiyay xuska maalinta macaanka adduunka iyo ujeedada ay u qabteen adeegyada waxaana joognaa maanta isbitaalka weyn ee magaalada Boorama aynu kaga qayb galayno xuska maalinta macaanka adduunka oo sanad walba loo qoondeeyo inay dhacdo 14ka November xanuunka macaanku sidaynu ognahay waa xanuun farabaas ku haya dunida waa xanuunada soo jiray muddo inta uu bidaadanku noolaaba maaha xanuun qofka bidaadanka marka uu ku dhaco sida xanuunada kale ee infection-ka iyo waxyaabaha la midka qofka la yiraahdo uu ka tagay uu ka dawoobay laakiin waa xanuun la rabo qofka bidaadankii inuu la saaxiibo is ogaado fariintan maanta halkan ka diraynaana waxa weeyaan in qof kasto oo ku nool wadanku uu isbaaro si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxa taada 4 qof ee adduunka ku noolba hal qof ayaa macaan qaba laakiin aan la ogeyn aan isbaarin adduunka tira aad u farabadan buu hayaa wuxuu hayaa xanuunka macaanku say sheegaan 577 milyan oo qof ayaa la nool xanuunka macaanka innaga Soomaali ahaan dad badan oo hadda markay isbedeshay nolosheenii iyo sidii aynu noolayn waqtigii hore dadkii hore Soomaalida noolay ay isbedeshay maadaama dadkeenii magaalo u batay socodkii iyo activity-gii faraha badnaa ee dadka kale ay sameen jireen uu yar yahay waxa soo batay xanuunka macaanka waxaad arkaysaa dhalinyar macaan leh aan wax dawa qaadanaynin dabadeedna iyagoo dhibaatadii uu xanuunku keenay la daala dhacaya la keenay isbitaalada fariinta ugu weyn ee maanta ay wasaaradda horumarinta caafimaadku diraysa waxa weeyaan hal isbaaro dadkuna ha ogaadaan in baaritaanka maanta aad samaysay uu ku xiran yahay caafimaadkaaga berri waayo haddaad ogaato inuu xanuunkii aad leedahay waxaad ogaanaysaa wax kasta oo xanuunka kula taxaalaysa haddaanad laakiin ogeyn oo xanuunkii uu jirkaaga ku jiro jirkaaga dhibaato ku haya marka fariintan dirayna waxay ahayd hal isbaaro waxaan u sheegayaa maanta oo 14ka bisha ah iyo bari oo 15ka bisha ah waxa ka soconaysa isbitaalka guud ee magaalada Boorama baaritaanka xanuunka macaanka oo lacag la'aan ah marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan isbaaraan Dr. Mubarak Cabdullaahi magan ayaa isna istuul taagay muhiimadda xuskani macaanku waa waxyaabaha ugu badan ee sanadada u dambeeya inagu soo badanaya dhibaatooyin badan oo dadka ku haya dhibaatooyinka uu keenay macaanku waxaa ka mid ah inuu saameeyo kelyaha inuu saameeyo wadnaha inuu saameeyo maxaanku dhaa beerka marka adoon is ogeyn baad arki kartaa mad dambe lagu sheybaaray in kelyahaagu ay dhaawac badan gaadheen iyo wadnahaagii uu dhibaato badan gaadhay marka wacyigelinta maanta la taxxusinay waxa weeyaan intaan calaamadaasi kugu iman inaad iska baadho macaanka haddaad ku aragto kaadi badan haddaad ku aragto haraad badan iyo miisaanka hoos u dhacaya waxa loo baahan yahay inaad xarun caafimaad booqato oo iska baadho xanuunka macaanka xanuunka macaanka dawadiisu way fudud tahay mas'uuliyiinta socda wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa ugu dambeyn bulshada la wadaagay fariintani waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay isjeegareeyaan oo ishuyaan inuu qofku macaan qabo iyo inuusan qabin su'aagaasima isbitaal ka dhawaajay maanta halkan waxaa ka socda adeeg bilaasha iyo berriba dadka degmada Boorama ku noolna waxaan ka codsanaynaa inay adeega bilaashka ah ee lagu jeegareynayo in qofka macaan qabo inuusan qabin inay ka faa'iideystaan halkana maanta waxaanu ku xusaynaa maalintii macaanka adduunka oo adduunyada dhamma ay xusayso aad iyo aad baan u mahadsantahay fursadda waxaan kale uga faa'iideysanayaa maadaama lagu jiro xuska ama isxasuusinta ama baraarujinta caafimaad ee cudurka macaanka cusbitaalka guud ee Boorame waxaa diyaar loogu yahay maanta iyo berriba dhammaan dadkii hore u qabay iyo kuwaan qabin
عذرك لابد من أي مدار بارس بلاشة كهليان وحنيكي نيكي عثمان وأيز هاو قادو نيكي كلنا هاي ما دو أنت لقادو تلوحي لصين أيو تلاذها قاتو ما أنت هو حلو أستي أنت تكون لحظة يلقو برارو تيو أولا لو بربار كي معان كاس دلقيا الله سشدو إن قالوا يلو عايز نسكف همسون لو لقان كي نكوير شراء شرو قاربا كولي معان بمشري وورنشي ورورن شنو ما شروشن كوين ما ورميو نجا كاوض خانه وحلو جب هني هاي إن هذا صعطة حارة تعذون وحنو جو صوب تكلي هي بقف في استعجوم بالونا تخرج على الله قاعدة بحاي كلي يسكت تاجن اسمه ويدونه عذركم بيسكو يا جن لبعت كلمة ترتي وانو سكون سكون حنو صني بيسكو صعد صعد ترى ده آخر الله حذمرك كلي استعجون من كبر أروجن ولا يهبل كلي هي بيستعجي أول مين مغلش تصعدا إنه هاي نشوف قول كسر في كلام إنه عافية قبلي مركب واحد من كبار الرجالين برشدينه ورمات هو ما نسحش السنة نيجي معان له هنا ثلاث صوت دهنو أو يستحق حال كأقوى الكمريو كان هاي نونا وارب الإسكوب صو ساكن قوى نسبوا بارنا الحمد لله إذا لو حملنا إنه يورهير بودلو ولا يورهير بورمو وارسبارو أنتي ورنشري دخلوا إلها استوجاد هرت واحد هيا عبد الرساق عمر معلوليو تلفزيون كسي بي اي بورما واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سماع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا